annaga Soomaaliya hadaan nahay fursado badan oo noloogu heeliye caalamku noogu heeliye waa naga beer daroobeen waa naga fakadeen kama inaan faa'iideysan waa cilad aan annaga Soomaaliya hadaan nahay aan leenahay waay meel aan degnay wax ka barashay leedahay waxaan ka baran maanta marka waxaan u baahanahay inaan annaga intaan isku tiirsano adduunyada aan ku qancinno oo aan tusno in maxaan ku raan wax qabsanayno markaas waxna loogu dareeyaa nolo soconaya laakiin inta shaki laga qabo corruptionkii kala boobkii iskuulkii maanta la dhisay biri ama bilal qaystaan ceel hadii loo dhiso ama geelaydooda isku disha wada hadii loo dhiso ama kuwa isbaara dhigtaano baasa ka gurtaano balaaya ka dhacda waxa shakiga intuu jiraa waana la eegayaa annaga waxaan u baahanahay marka inaan shakigaas aan u bixino horta annaga waan wax qabsanaa.